مدحوين كوحيقين كاة شمريدة سومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي يو وفتي وسيرا وقامين يو ايا مانتا سفر شغوكو من بغالدة بربرا وفتي مدحوين كوحيقين كو وقامين يو ايا وحاي كورميريين مشاريع دا مامل دا دجنتا يو كوة تي بي التيغا اي دولة دهو سيدك مدى بربرا يفوليسو وحان يغورين كبلابين kormeerka mashruucda si xarunta maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera iyadoona kulan ballaaran lagu qabtay xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera halkaas oo ay ka hadleen qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha dawladda hoose kala duwan iyagoona halkaas ku soo bandhigay maamulka dajinta iyo qaabka ay ugu shaqeeyaan mashruuca jibeerjiigu waxa uu ka shaqeeyaa degmooyin fara badan oo dalkeena ka mid ah oo ay ugu horreeyaan degmooyinka ee baahay ka mid ah degmada Berbera قلت أن قطعت قبح يسمى الكلام كلي هذا دقلوا هل مليين تضعوا قولي صدر قبري في البلدان على قولي سعاشا وسألتوا قولي أكون شام قولي مليين سعاشا يونسك قولي سعاشا تغنقل تدرك قلنا ونقلي هل مليين بقول قولي تغنقل بيسدي تنيلك دولار وقرشها سنة كسوس على إن شاء الله أنا وقلت لك اللينا نقلينو maamul dadajinta waxbarashada iyo caafimaadka iska ama maamul dadajintu waaxda ay aad iyo aad ka usameysay aan hadda ku magacaabanahay waxa ku soo dhaweynaya waxbarashada iyo caafimaadka budgetkiibu ino jeediyay gaasimuhu laakiin activitieskii iyo waxyaalahi la qabtay ayaa doonayaa inaan imikana soo jeedino insha Allah oo kooban waxa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay madax qaybeedyada caafimaadka iyo waxbarashada ee dawladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna faahfaahin ka bixiyay qaabka ay ula macaamilaan goobaha si ay qaabilsan yihiin iyo waliba sida uga hirgalay barnaamijka maamulka dadajinta dawladaha hoose waxaan ka socdaa qaybtii waxbarashada ee degmada 14-kii dugsiyada aan loo wareegno waxay ahaayeen 24 halka imika ay ka yihiin 20 marka faraqa u dhexeeya waxa weeye 12 iskuul baa qorday muddadaas shaqaaluhu aan la wareegno waxay ahaayeen 240 guud ahaan tood marka la isku wada daro macallimiinta iyo shaqaalaha hoosaadkaba haddana waxay marayaan 414 farqiga u dhexeeyana waxa weeye 273 xarumaha ay dawladda hoose degmada Berbera gacanta ku haysaa waa 18 xarumood 14 ka mid ah dawada shaharka gunnada agabka nadaafadda dhismaha dayactirkooda biyaha laylka wax kasta dawladda hoose gaarsiisa afar ka midna waxa gaarsiiya qayb ka mid ah mushaharaadka iyo stationery iyo nadaafadda iyo biyaha laylka ayay ka kabtaa xogayaha maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa iyaguna goobta ka hadlay iyagoona si qoto dheer uga warramay mashruucan GBLG ee maamulka dadajinta iyo waliba sida ay u hirgeliyeen barnaamijka maamulka dadajinta waxaanu ka faa'iidnay ee mudnaanta leh waxa ka mid ah fudaydinta isku xidhka adeegyada dawladda hoose bixiso iyo bulshadii inaanu muxuu hayay aanu fudaydino oo aan isku xidhno waxaanu ka baranay barnaamijka maamulka dadajinta hufnaanta adeeg bixinta ay bulshadu naga sugeyso ama aanu mas'uuliyadda uga nahay diyaaynu sanad walba ay degmadii kordhinayso 100,200,300,400,500,000 dee wasaaradda maxaasadda ugu dhigay baa leenahay soo gudbiyay oo sanadkan cusub lacag badan ku daro si daadeed ugu sii fiicnaado oo goobo kale u sii gaadno oo cashuurteeda ay dadka toos u gaadho iyo maxaa 90 km galbeeda 140 km koonfura iyo maxaa koonfurta oo iyaduna ku dhow ilaa 120 km ayay ku kala yaalaan adeegyadani dadka qaar ma moodi mana Berbera gudeedeena ka shaqeynaya intaasa isku xuquuq ah oo ay degmada xukuntaa gudoomiyaha gobolka saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo madaxa xafiiska championka ee GBLG-ga Mr. Jiciir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay sida uu mashruucaasi ugu hirgalay degmada Berbera iyo sida ay dawladda hoose degmada Berbera u fulisay farxad weyn bay maanta noo tahay madaxweyne ku xigeen
inaan adiga oo kormeera oo kormeeraya mashruuca GBHC-ga aad noogu timaado halkan. Wixii warbixin ahaa ama qorshe ahaa ama la soo qabtayna si fiican oo faahfaahsan ayay shaqaalaha gacanta ku hayay dowladda hoose ay u faahfaahiyeen. Laakiin waxaynu ku dari doonaa maadaama dowladii hoose ay kobceen in dhaqaalahoodii iyo maxayd mashaariicdii iyagu ay fushanayeen dhaqaalahooda iyo cashuurtooda ay ka dhansanayn sida ay u maamuleen in aynu iyadana ku darno qiimeynta. Wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ku ammaanay qaabka ay uga shaqeeyaan maamul daadejinta wasaaradahooda gobolka Saaxil. Ka idhaahdo wasaaradda waxbarashadu maamul daadejinta inta mashruucana qura maanaan ku koobnaanin maanaan ku koobnaane runtii waxaan daadejinay inta ay ka badan oo dabadeedna halkaa lagu ururiyo wixii waxaan ku dhahday adeegaha dhakhtar lahaa umulise lahaa neers lahaa gaarigii ambalaaskaa lahaa in halkaa waxaan ku dhahday lagu ururiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose degmada Berbera maamul daadejinta ay sameeyeen iyo weliba mashaariicda waxtarka leh ay ka hirgeliyeen daafaha magaalada Berbera, isagoona ugu baaqay degmooyinka kalena inay ku daydaan orinayaan inay loo diyaargaroobo in sanadka 2020-ka in bilaasha cusubay inay magaalooyinka degmo walba magaalooyinkoodii ay sidii u nadiifin lahaayeen sidii naqshad qurux badan u samayn lahaayeen sidii maartay adeegyada aasaasiga ah inta heerna u hagaajin lahaayeen inta kale ee soo socotana ee la rabay in la wareegaana si waxaa lahay diyaargaroobaan oo awooddii dowladda dhexe ayaynu ku dhaakaciso inta kale u dhiman. Ugu dambeyntii waftigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa waxa ay booqdeen xanaanada laga dhisay xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dugsi laga dhisay xaafadda Sabowanaag ee magaalada Berbera. Waxaana dhagax dhigeen Malcaamad Quraan maamulka dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelin doonaan xaafadda Sabowanaag. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV Berbera. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.